deegaanka hiiraan bile ee dowladka magaalada beledweyne ayaa waxaa ku soo qaxay boqolaal qof oo ka soo qala qaxay deegaanada kala duwan ee Soomaalida degto waxa maanta kormeer ku tagay TV ga Star iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka Kiiraan oo orkacay gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Kiiraan iyo madaxa samafalka masiibooyinka maamulka gobolka Kiiraan sidoo kale waxa goobta booyad biya dadka gaarsiiyay kaasimaha aan isku duwa wasaaradda tamarta iyo macdanta dowlad goboleed Kiirshabeelle Allahu Rabbana rahim dadka deegaankan dad barakac waayeen oo xoolo leeyahay xooli waa ka dhamaadeen qofba meel ay xooli uga dhamaadeen meeshaan ay miciin soo mudeen ay isku yimaadeen Ilaahay geeyay subxaana wa taala wax laga helaa Ilaahay geeyay meeshaan ay isku yimaadeen Allah waxa siiyo waxa miciin oo ma taqaanahay nin maamulka yaa booyad biya u shubay qofba meel ay nimada ka soo barakacday hoyna hadda ma haystaan xoolo kale ma haystaan Ilaahay geeyay wax ka sugan laakiin umada maamulka maanta ay noqday maanta koor nooma iman hoy mala dadkan xoolo malahan hoy ku hidan malahan wax leef kale looma keenin alin ma gudbi oo u keenay booyad biya annagana ku wad u keenteen ee nabad allahan mid kale sida wadaadadu u sheegeen dad baraka oo ilaahay aadana wuxuu ilaahay ugu soo dhiiba u baahanaa baad iyo biyo waa u baahan makaan la kalaa u baahanna hadda tiin waxna baran u baahanna hadda iskool wax noo dhigaan u baahanna waxbarasho dhammaan u baahanna ana hay isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad Hirshabeelle ee sida aan filayno meeshan dad barakacay ayaa imaaday waxaan ku soo barakaceen dowladinka gobolka ag imaado markii ugu horeysay dadkan aan soo booqday waxay ahayd maalin maalmaha kamid ayaa waxaan qoteen meel ay biyo loogu shubo meeshan waxaan ugu shubay hal booyad oo biyo ah haddirtan waxaan jecelahay in ay macnaha biyo kale aan soo gaarsiino waxaan halkan marka baaq ugu dirayaa bulshada ku nool gobolka Hiiraan ha ahaato ganacsatada ha ahaato hay'adaha samfalka ha ahaato maamulka gobolka ha ahaato kulli dhammaan in dadkan walaalahood ay xoolaha nabadguur ay soo caawiyaan haddirtan waxaan ku soo dhoweynayaa gudoomiyaha arrimaha bulshada bulshada halkan ku dhaqan markaan qaylo dhaanta maqalnay oo aad meelo badan inaan kasoo barakacdeen halkan aan soo degtay markaan maqalnay ayaa maamulka qeybihii ay arrintu soo gaartay anaga nagu soo hordhacday ayaa waxaan garanay inaan inta dhimaano baahidiinna hadda waa aragnay oo meelo badan kale kala timideen meeshaan aan soo maciin bideen inaad xoolo dhaqata eenna waa noo sheegteen marka hore isu duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha baa u mahadcelinaynaa oo biyo keenay meesha waa aadan ugu mahadcelinaa annaga maamulaha waxaan ku qasbannahay meeshii bulshada reer Hiiraan ama bulshada beledweyne meesha ay yimaadaan ama ay gacan baqalno dadaa meesha isku dhibaataysan waxaan ku qasbannahay inaan imaano dadkan ma haystaan hoy ay ku hoydaan ma haystaan cunto ma haystaan biyo ma haystaan waxbarasho ma haystaan meel goob caafimaad sida MCH wax ay haystaan oo kaabayaasha nolosha ka mid ah haba yaraatee ma jirto waxaan u sheegay hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan in ay sida ugu dhaqsiyaa badan dadkan fiira gaar u yeeshaan waxna kula soo gaaraan maxamed tawani cilaaq maxamed aad telefishiga caalamiga Star beledweyne